awadayaal madaxweynaha dalka turkiga rajeb dayib erdogan maalnimadii maantaheyd waxa uu ku soo dhaweeyey dalkiisa madaxweynaha dalka finland dowladaha finland iyo swiden iyo dowladda turkiga ayaa indhawaalaba isku hayey sidii ay labadaa dowladood uga mid noqon lahaayeen gaashambuurta nato dowladda turkiguna waxay xilli hore u sheegtay dowladda finland inaan laga yaabin inay dowladda swiden u oggolaato inay ka mid noqoto gaashambuurta balse haddii ay dowladda finland danaynayso inay gaashaambuurta ku biirto fulisana heshiiskii dowladda turkiga ay si keligeed ah uga codsan karto dowladda turkiga inay u ogolaato kubiiridda gaashaambuurta labada dowladood ee turkiga iyo hangari ayaa ah labada dowladood oo keliya oo ka tirsan sodonka dal oo gaashambuurta ku mideysan oo ka soo horjeeda kubiiritaanka dowladahan haatanse dowladaha turkiga iyo hangari waxay sheegeen inay dowladda finland u oggol yihiin inay ka mid noqoto gaashambuurta maalinimadii maantahayd ayuu gaaray madaxweynaha dalka finland magaalada ankara si uu la kulmo madaxweyne erdogan xilligan inu muuqaalkan duubaynana waxaa socdaa kulan u dhexeeya labada hogaamiye iyadoo lafilayo iyadoo la filayo salaadda jimcadabadeed erdogan inuu ku dhawaaqo in dowladda finland ay u ogolaato turkigu inay ka mid noqoto gaashambuurta nato toddobaadka soo socdana baarlamaanka dalka turkiga ayaa la filayaa inuu arintaa cod uqaado una ogolaado finland inay ka mid noqoto gaashambuurta nato safarka deg dega ee madaxweynaha dalka finland ayaa yimid kadib markii loo sheegay in baarlamaanka dalka turkiga uu bisha afraad geli doono fasax dowladda finlandna waxay guwaansatay haatanba inay arrintaas soo gebagabayso toddobaadka soo socdana baarlamaanada dalalka turkiga iyohaangari ay u oggolaadaan dowladdaasu inay ka mid noqoto gaashaan buurta nato waa markii ugu horeysay dowladda finland yeelato siyaasad arrimo dibadeed dowladda finland ayaan iyado weligaadba lahayn siyaasad arrimo dibadeed waxayna ahayd dowlad dhexdhexaad ah inta badanna siyaasadaha arrimaha dibadda kaga dayata dalka ay dariska yihiin haatana ay kala hareenay swiden daawada haddii aada tahay daawado kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsantahay haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn fadlan kanaalka sabskraibe muuqaaladana inoo lay gareeya inoona sheer gareeya mahadsanidin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu